subax walba waxaan u toosnaa rabitaankeena si aan diiradda u saarno hagaajinta nolosheena iyo midda dadkeena ugu xeeran. Nidaamkan u noolnahay iyo habfikirkeena ayaa dhan walba inoo jeheen kara. Sida dad badan ay nagala siman yihiin markaan bilaabaynay waxbarashada jaamacadda, ma haysan wax fikrada oo ku aadan halka aan u socono. Laakiin guruub ahaan, aniga, Yuusuf, Xaawi iyo Diftaax iyo dhammaan asxaabteena waxaan ku fikiri jirnay mar walba inaan bilaabno ganacsi la xiriira tignoolajiyadda si aan nolosheena u bedelno iyo nolosha dad badan. Waxaan ka bilownay meel hoose ganacsigii annagoo weliba waxbarashadeena wadano oo aan ka mashquulin. Sidaas darteed waxaan soo iibin jirnay alaabaha fudfudud, waxaana u diri jirnay gobollada dalka qaar ka mid ah. Kadib waxaan bilownay inaan ku iibino baraha bulshada. Ku dhowaad 2 sano markii aan hawsha wadnay, waxaan ku fikirnay inaan sameyno website alaabeena laga heli karo iyo xafiis macaamiishana nagala soo xiriiraan, taasoo aan dhib fara badan ka marnay maxaa yeelay waxaan ugu adkayd helitaanka qarashaadka. Waxaan markii dambe ku guuleysanay 2017 bishii November inaan sameyno websaytkii iyo xafiiskiiba. Kadib waxaan bilownay inaan ka fikirno habka ugu fudud ee aan ugu faa'iideyn karno dhalinyarada inaan midka ah platformkaas aan sameyno. Waxaana hal abuurnay adeeg la yiraahdo Kobac, kaasoo u suurtagelinaya qofka shaqsiga ah inuu meel hoose ganacsi ka bilaabo kadibna uu noqdo mid isku fila. Runtii waxay ahayd mid cajiib ah bilaabidda adeeggaas iyo sida dad fara badan durbadiiba uga heleen. Fulinta in ka badan 1,048 dalab hal sano gudaheed inay ka dhacdo platformka Aboosto waxay noo ahayd waxa ugu weyn ee aan xaqiijino. Waxaan xaqiiqsanay inay tahay xilligii dadku in aqoonsan lahaayeen si dhowna inoo dhegaysan lahaayeen. Fududeynta isku socodka ganacsiga, shaqo abuur iyo ganacsiga waddankeena oo noqda mid caalami ah waa waxa aasaaska noo ah. 4 sano hawl adag ah waxaan soo gaarnay halkan, annagoo abuurnay magac iyo bulsho weyn oo ina dhiirrigeliso mar walba. Wax ka beddelka xaaladda bulshadeena marnaba kama samaynayno wax marmarsiiye ah. Diiraddeenu mar walba waa inaan gaarno hadafka ugu dambeeya, taasoo la macno ah wajahidda wax walba caqabada. Wax kasta oo ay nagu qaadato ma istaagi doono. Waan aaminsanahay riyadeena. Keliya ma riyoonayno ee waan qorsheynaynaa. Qorshaha ayaan u beddelaynaa shaqo. Waxaan u shaqayn doonaa si adag, mid kastoo inaga mid ah, si aan u xakameyno xaalad walba. Waxaynu nahay Aboosto.